maalintii 14aad isagoo xabsiga ku jira ayuu fariin soo diray xildhibaan Maxamed Abiib, waxaana uu sheegay in si gaar a loo ugaarsaday isaga iyo qoyskiisa oo ay xubno tiro badani haatan xidhan yihiin. xabsiga Mandheere oo uu ku xidhan yahay ayaan muddadaasi labada wiiga loo ogolayn in la booqdo, marka laga reebo faamiligiisa oo uu la soo xidhiidhay. xildhibaanada golaha wakiilada ayaa sheegay inay kala noqonayaan kalsoonida xeer ilaalinta qaranka, iyaga oo diiday in xildhibaankan la horkeeni karo maxkamad iyo in su'aalo laga weydiin karo dembiyada uu ku eedaysan yahay. haddaba maxay tahay nuxurka fariinta uu Maxamed Abiib ka soo diray jeelka dhexdiisa? xildhibaanada golaha wakiiladu se awood ma u leeyihiin inay kala noqdaan kalsoonida xeer ilaalinta qaranka? maxaa laga filan karaa se kiiska xildhibaanka kan maxkamad ma la horkeeni doonaa? warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. muddo 14 casha ah ayaan xidhanahay ayuu ku bilaabay fariintiisa xildhibaan Maxamed Abiib. muddadaasina waxaa la xidhay xildhibaano, haween iyo waxgarad kala duwan oo ka soo jeeda deegaankayga, iyadoo ay xukuumadda Soomaaliland bartilmaameedsanayso cid kasta oo ka hadasha xarigayga iyo xaaladda aan ku jiro. Maxamed Abiib ayaa nuxurka fariintiisu waxa ay ahayd hanjabaad ku aadan xukuumadda madaxweyne Biixi, isagoo sheegay tallaabooyinkaasi aanay la dhicin deegaankiisu, ee lagu soo xirxiray odayaasha dhaqanka, haweenka iyo waxgaradka kala duwan, sida uu xildhibaanku sheegay in ay wixii ka yimaada xukuumadda madaxweyne Biixi mas-uuliyadooda qaadi doonto. dhambaalka xildhibaanku uu xabsiga Mandheere dhexdiisa ka soo diray markii uu soo dhacay, xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland oo kala fadhi lahaa ayaa waxa ay diideen in xildhibaan Abiib la horkeeni karo maxkamad, su'aalana laga weydiin karo dembiyada uu ku eedaysan yahay, oo ay sheegeen in aanay ku qancin golaha wakiilada ee Soomaaliland faahfaahin dheeraadana aanay ka bixinin xeer ilaalinta qaranka oo laba jeer soo celisay. codsi ay ku doonayso Maxamed Abiib in lagaga xayuubiyo maamuuska si maxkamad loo horkeeno. xildhibaanka ayay sheegtay xeer ilaalintu inuu dembi gacanta ku hayay markii la xidhay. xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaase waxa ay ku hanjabeen inay xeer ilaalinta Soomaaliland kala noqon doonaan kalsoonida haddii ay ku sii adkaysato in xildhibaankani uu xabsiga ku sii jiro iyo maxkamad in la horkeeno oo dembiyada uu ku eedaysan yahay ee aanay iyagu ku qancin in lagu qaado. waxaana ay ku dacwiyayaan shirgudoonka golaha wakiilada ee Soomaaliland in aanay mar dhaba faahfaahin ku daraynin xeer ilaalintu dalabkeeda ah in xildhibaan Maxamed Abiib uu ku eedaysan yahay dembiyo qaran dumisnimo oo maamuuska laga xayuubiyo. inkastoo ay 14 casho gudbeen intii uu xildhibaankani xabsiga ku jiray, intaasina aan loo ogolayn booqashooyinka gaarka ah iyo kuwa guudba oo xildhibaanka kan reerkiisa uun lala xidhiirsiinayay, sida ila wareedyo hoose oo xogogaal heshay ay sheegayaan. Abiib ayaa xaq u leh in la sii daayo ama maxkamad la horkeeno maadaama uu haatan xidhan yahay. sharciyaqaanada ku xeel dheer dastuurka iyo shuruucda Soomaaliland ayaa sheegaya xildhibaanka kan inuu ku xidhan yahay sifo sharciga ka baxsan, haddii uu xadgudubyo geysteyna ay xeer ilaalinta looga baahan yahay inay miiska soo dhigto. tallaabada tan ay xildhibaanada golaha wakiilada saaka qaadeen, ta ku xigta ayaa noqon doonta sida ila wareedyadu xaqiijinayaan inay xeer ilaalinta kalsoonida kagala noqdaan, taasi oo xeer ilaalinta ku noqonaysa caqabad iyo culays soo wajaha, maadaama oo aanay haynin awooddii iyo kalsoonidii shacabka ee ay xeerka ku ilaalinaysay iyo kala dambeynta Soomaaliland. badiba deegaamada awdal ayaa si lama filaana uga aamusan xariga xildhibaan Maxamed Abiib, oo aan wax dhaqdhaqaaq ah amase dalbasha ah in xildhibaankani xorriyadiisii dib u helo aan samaynin. xildhibaanka kan ayaana xeer ilaalinta ay qorsheynaysaa in maxkamad la horkeeno oo lagula xisaabtamo dembiyada uu ku eedaysan yahay ee haatan xabsiga loo dhigay, waxaana xariga mudanahan iskaga soo horjeeda golaha wakiilada oo ah sharci dejinta Soomaaliland iyo xeer ilaalintii oo ilaalinaysa qawaaniinta caalamiga ah ee ay Soomaaliland leedahay iyo qarannimada cid kasta oo ku xadgudubta. warar kala duwan ayaana kasoo baxaya xildhibaanka kan xariggiisa, kuwaasi oo qaarkood sheegayaan in la soo dayn doono maalmaha food aynagu soo haya, halka ay qaar kalena sheegayaan in maxkamad la horkeeni doono oo aan dhawaaqa golaha wakiilada dheg jalaq loo siinay.